madaxweena Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa saaka saxay sharciiga duulista raidka wada kaasi oo xilligan muhiim u ah Soomaaliya horena uu la soo wareegtay madaxweena Farmaajo ayaa saaxa ka bacdi u mahadceliyo xildhibaanada labada aqal iyo khubradii ka soo qayb qaadatay sharcigaasi sidoo kale madaxweena federaalka Soomaaliya ayaa intaasii ka bacdi u magacaabay maraayaha guud ee hay'adda duulista raidka kaasi oo loo magacaabay mudane Axmed Macalin Xuseen oo xilkaasi hore ugu hayay si ku meel gaar ah madaxweena Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa saxiixa sharciga duulista rayidka horey u soo ansixiyay golaha shacabka aqlabiyadda sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya madaxweena ayaa gudoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya golaha xukuumadda xildhibaanada dhammaan iyo khubarada Soomaaliya ka soo qayb qaadatay uga mahadceliyay dadaalkii ay geliyeen sharciga dhaxalgalka dhanka kalena mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maareeyaha guud ee hay'adda duulista rayidka Axmed Macalin Xasan waxa uu weebo uga baryaya inuu la garab galo mas-uuliyadda culus uu qaaday Xamse Dabarre Star TV.